دومية بارلمان وحليلة متشرو هذا كاسنا وان دعوينا قرض بوقد عاي إن شاء الله ونصحي الدورة وحمان تمورا لقريو وكوين هو هشي يسقرن إن كار باينو قد عايسا هدينو حير كامانتا فريقلينو وواينو دبقينو مانتا كمان حونو يمينا افتيمين ضد كو سمايو مسألة وحجرتا لابد قولا يمد مدحوينا دحتا الله وضد كلمة سوقاتي مرن دجلسي وشغينتي لابد قولا يو قولا ياش يو حكومتها تاسي مركي دعضان وحي كانتا باراليسيس قرنكو شلل باكو دعا وعرياما ضد كنو كتها وريرا مركا ما انتوا حنويمي هنقو افريا لا تنسى نضد حلبانها تضبص النضوض نقدومي كحيين بارلمانها إن الخبرات ذي دي وش رح حضتك حالات دو هالكي تاجن تهاي يو حكر لنا كره واحد شرم يلقى بارلمان كود الشقيه بارلمان كوا لبا أقل أو كلام ده بنان مدنا مد مهوس تجو واحد مغلا أي هذا الكي شلي مدحوينه شاقي وكسي دايي ورباهينتا كلمة باكو جرسيا هاي سليبان باكو دوميها بارلمانكا بارلمانكو لابد أقل لابد أقل من دمد لابد أقل من دمد مهوسي مادو هو شو دو كلمة حبرنان تاي وحكى لي سليل يهين واب بروتوكولك سيد دستورك كو عط قضب دستورك كو جراجرا وبروتوكولك قارن كتل مامي ما موسك كو بادو حالة مدحويني مدحوكينكا ما موسك لابد نوحال قدوميها قولها قورتي دا ماموس كسد حاد نوحال قدوميها قولها وكيلة دا تاس واحد ماموس واسيدا مدحوين عمركو إيمان يلا يسوع تاجيو واسيدا وفود ينوت ما تلو قابل أيو وماموس كلا سرين ما سأنو مدحوين هو يمدحون حوين كبرلمان كهوشي سأنو يسوع فرجلين أيو سلابانو قولي سونكو كان يار قولها كلا أنا قتلين وذا شقين باكر دحيسا وروح سوي شرونو كلي ونو كلي ما أدوخ دلال بالة دلال بدن بالة لا بدأ قوله والله بقوله كلام مدح بنان هذا ميت كلي يسكون نقدان دي محال لو حاسو خرش لو قلي وحوي حيركا صدح دبوي عرين كراس كنت قفل انت اسو عرين كرام مدحوينها يبا يو يو قلي يسو سيرة دا قولها وكيلة دا عرين كرا قولها قورتي دا عرين كرا عرين تنبيد نقار لو قبيل متقار لو سيه كلي قابا عرين كرا ما امكانيات كن بعد اوبدي حكومة دا يود إمكانيات كي بهيسا وسيرة دي بهيسا أنتي دي بهيسا يدا يوفر ضد هاي هنا سعوريان لكن سقول يا شنو والله قول هنا سعوريان مركا عرين توين تبغى حكت ما ده حق حكومة دا لا بد قول ميدول بك مركي سعورين كرا مركا تنفتي من أي وحوي قدومية بارلمان وحلا يلا مشرو قدومية قولها وكيلة دا يقول دوميو قولها قورتي دا أو ذا شغيني كده حيسو أب ماموس كنا وحالي ما دام دي أو ذا نقد كده أوين قولها وكيلة دا يقا مركا اللي يسوط تاقو وحا جرى فرديو وذا جرى ومركا قدوميو محكمة سروكا لان سحينا ايو أما حلقا لقا قادة ايو مركو مدحوينو إيمان ايو لبضو قولي وخد بدا جيدين ايو سنتكا وحا جرى قرية قدوميو قولها قورتي دا واكو جرى ويساك فرديان لبضو مركا ورتا أود سديري هين كلمة داوان صحية قدومية بارما وحل إلى مجرو قدومية قولها وكيلة دا قدومية قولها قورت دا وأود سمن له نوال منو قليه سوو مدحبنا إياه آنو ككل كفر قليل واحد تميح حيركن حيركن يدوح وكي يمرك ورد هشيس قرن ناشنال كونسنسس مركي مراقبة داني كعاي دالكو استكر نقضي ee halista la galay ilaahay wuxuu bixiyay niman wadayaala ayuu bixiyay umrankii soo taagnaa iyagu xal wasada keenay intaan halka keenina mandate bay ka qaateen cid walba aad iyo aad baan ugu amaanayaa madaxweynuhu qofkii u horeeyay siiyay mandate kinu yahay waa aqbalay in arrinta galaan oo go'aan ka soo saaraan aad baan ugu amaanayaa ku dhiiraday annaga markaas aanu yimaadeen anana waanu siinay marka heshiiskaasi heshiis qaran ونمران لهين ما انتوي
golayaashan waxa loo geeyoon maadaama heshiis dabada ka yimid yahay inuu xeer noqdo xeer lagu dhaqmo oo dhaqan gala inay ka dhigaan golaha wakiilada markaa ku horeeyay dadaal badan bay galeen cid walba way la kulmeen anuu maalinta waan la yaabanaa waxaan war maxaad hawshan isugu badinaysaan oo ma eed ka carar baan nahay bay yidhaahdeen stakeholderiskii oo dhan iyo dadaan stakeholderiskii lehenba way la kulmeen qolab waxba u sheegta halkaa ka qabta halkaa ka qabta iyagu markaa markay isu soo ururiyeen sidan ay u dhigeen bay ka badin waayeen waxaana ogaataan xeer waliba nuxur buu leeyahay soomaalidan maamaha bay tidhaahdee waxa la yidhaha cadkaasi waa cadku neefka u dhintay waa cadka neefka halka u dhintay baa la yidhaha yacni waa halka dee ugu wanaagsan ee ugu mucdasan xeerkan labada doorasho ee sasaarka iminka waa laba doorasho tii madaxweynaha iyo tii ururada oo aan la gaadhin dee la sugi kari waayey berigii hore ahayd in lala sugo dowladaha hoose oo waqtigu dheeraaday ayaa la iscunsiiyey farsamo wanaagsan oo caqli gala ayay sameeyeen cid walbana way la qaadatay xukuumadda la qaadatay ururada la qaatay intooda badan waxaa la qaatay xisaabtii saddexdii xisbi way la qaateen waxaa la qaatay dadweynihii gobolladii beelihii cid aan la qaadan ma leh markaa waxa muran la geliyo wuu ka weyn yahay khulaasatulqadiya waa intaa wax maanta muran la geliyo wuu ka weyn yahay waa heshiis qaran inkaar baa inagu dhacaysa haddaynu xeerka maanta faragelino oo aynu dhabqino waxa weeye baarlamaanku guddi buu saaray guddidaas iyadoo sidata heshiiskii qaran waa heshiis qaran cidana may lahayn ayay la yidhi waafajiya xeerarka labadii xeer ee doorashadii madaxweynaha iyo tii ururada ayaa markaa la iscunsiiyey dadaal weyn bay ka galeen waataan idiin sheegayay anugu ama la yaabanaa dadkaa tirada badan wax weydiinayaan waxay noogu jawaabeen dadka carar baanu nahay waanay soo dhameeyeen halkii uu lahaabay geeyeen oo dee golihii dhiggooda ahaa waa dhiggoodii golo labada golo ma kala sarreeyaan naba horta midka rumaysta labada gole ma kala sarreeyaan midna mid ma hoos yimaado saleebaanna golaha wakiiladu ma hoos yimaado sheekh ibraahimna ma hoos iman jirin waa qaacida taalla oo dastuurkeenna ku taalla markay hawshoodii ka qabsadeen siduu milguhu ahaa golihii lahaa ee dhiggooda ahaa waa laba golo siman ayay u gudbiyeen golihiina waajibkiisu ka qabsaday wax anaano golaha loo jeedinaya maanta xeerkaa siduu uga shaqeeyey ma jirto waajibaadkii dastuurku siiyey xeerku u ogolaa ayay ka qabsadeen xaq baanay u leeyihiin inay kaabid iyo wax ka bedel intaba soo jeediyaan cid ka qaadi kartaana ma jirto dariiqu markaa qaadanay waxa weeye golihii curiyey ayuu ku celinayaa golahaasi ama uu la qaadanayaa ama uu ka diidayaa ama wax buu ka bedelaya xeerarka noocaasi marka noo yimaadaan anigu waxaanu geli jirray intaa golaha guurtidu ka soo bedeshay ilaa intan horaan loogu heshiiyo waa loo codeeyey iyada intaa golaha guurtidu ka soo bedelay ayaa qodob qodob la isdul taagaa oo la yidhaha guurtidu saasay tiree maxaynu yeelaa ma keennii baynu ku adkaysannaa mise koodanaynu qaadanaa golaha wakiiladu wuxuu sameeyey qodob qodob muu gelin laakiinse duuduub iyadana qaynuun baa jira la yidhaahdo albaarlamaanu sayidu acmaalihi ama the house is the master of his own business waxa u furayd inay qodob qodob ugu codeeyaan waxa kaloo u furayd inay iyagu iska qaadaan awooddaa xeerhoosaadkaaga mar baad laalaysaa markay experiensi jiree degdeg jiro qodob xeerhoosaadka waa laga boodayaa golaha isla qaadanaya miyaynu ka doodnaa mise duuduub baynu ku codaynaa markaa golihu saa iska qaaday xaqna uu leeyahay sharcigana way ugu jirtaa cid ku dhaliili kartaa maxaa uga doodi weydeen waa albaarlamaanu sayidu acmaalihi waa qaacido caalami ah waa casharadu ka faa'idaysanay khabiirkiinna weynaa ee allow naxariisteen qaybe oon u malaynayo nin soomaaliyeed oo arrimaha baarlamaanka kaga cabqarisanay inaan u jirin kii berigii ingiriiskii buu joogay wuxuu ku soo tababartay baarlamaanka ingiriiska xafiiskii uu ku galay secondmentka
training ku qaadanay baa number gubergina realtiga baarlamaanka ayaa ninka halkiisii halku xafiiska ku tababartaan la geeyay masuul faylka ayaa faylka soo saara waxa waa qaacida caalamiga la yiraahdo waxa la yiraahdo baarlamaan ama majlis sayid a'maalihi the house is the master of this business xilibanadu ayaa iska qaaday awoodi ahayd inay qodob qodob ugu codayaan xaqna uu leeyahay cid ku aanan kartay iyo xeer bay jabiyeen toona ma jirto sidii bay yeelan cid bay geliyeen way codeeyeen sidii iyagu markii hore u dhigeen ayay go'aansadeen inay madaxweynaha ugu gudbiyaan dariiq kale maraana ma jirto labada golaha mar muxuu isu celin karaa haddii la ogolaado xeerarka lagu qoray in golayaashu isku celin karaan gridlock baa dhacaya xeer shaqaynayaaba ma jiro wadada taraafigu ku xidhantaba xeerarka ku xidhmayaan waxaa la yidhahdaa legislative gridlock gridlock waa markii gowrid fudis la gasho qaranuna tallaabsan maayo waa waxaan inagu baarlamaan maynaan hindisin qurumo badan baa inagu horreeyey caalamkao dhan baa leh waa qaacidooyin baarlamaan oo dhan bay ku dhaqmaan marka waxa weeye halkii uu lahaa bay mariyeen madaxweynahay u gudbiyeen madaxweyne waxaan oo dhan de waa wax dastuurka ku yaallo wax de lagu murmaba maaha wax ijtihaad u baahanna maaha halkana ku qoran tahay madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay inuu kaabid iyo wax ka beddel ku sameeyo uu golihii ku soo celiyo wakiilada ee markii hore curiyey guurtidu meela ka soo gashaa inuu madaxweyne ku celiyo guurtida meela ka soo gashaa ma jirto waa khalad weyn oo dhacay weeye xeerkii madaxweynuhu la yaallaa xaq wuxuu leeyahay inuu wax ka beddel iyo kaabid soo jeediyo golaha wakiilada ku soo celiyo oy markaa ama la qaataan ama ay la qaadan waayaan aqlabiyadday ku qaadan karaanna way ku taallaa wax dee la doondoonaya maaha aqlabiyadday diidmada madaxweynaha ama soo jeedinta madaxweynaha ku jiidi karaanna waa wax qoran waa waxaan wax qarinya lagu soo shaqaynayay marka waxa weeye madaxweynaha waxaa u bannaan uun inuu golihii wakiilada wax ka beddel iyo kaabid ku soo celiyo uu dariiqiisa qaato hadday ka aqbalaan ahla wasaalan ama inuu kusoo seexabaa sidaa uu ku aqbalo sidaa ku saxeexo wax golo laba golo lagu murinsiiyo maaha laba golo in la murinsiiyo maaha dalku inaga curyaamaya haddii lada golo murmaan baarlamaanku waa mid waa laba gole oo iskaaba waxa golaha guurtida loo keenay had iyo sheer labada gole way iskaabaan hadduu kani qalad ka dhaco ka kale inuu hakiyo waa hakin oo la yidhaha nimay waxaasaa soo qaladeene jaanis baa la siinaya nimankii markaa tan idiin sheegaya waxa weeye maanta qaacidada u horeysa qaadanaysaan waxa weeye guddoomiye baarlamaan xil la yidhaha ma jiro guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada